gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciir oo maanta ka hadlay munaasabadii soo dhaweynta ayaa waxa uu ka hadlay maalgashiga dekedda Barbare iyo walimana sidoo kale dekedaha dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, waxaana uu yidhi: gobolkeena waynu midaynaynaa, shacabigeenna waynu midaynaynaa, nabadda waynu ku midsidaynaa. Qulmiye, waxaan u malaynayaa xukuumadda ma arag kaabayaasha dhaqaalaha iibisa dunida, oo aqalka iibisa, oo dhulka iibisa, oo garoonka iibisa, oo dekedda iibisa, lama arag dunida. Waxaan la arkay mid dhista oo guriga dhista, oo wadada dhista, oo airportka dhista, oo dekedda dhista. Mid intaa iibisa tanba ugu horeysa. Weliba waxay kaga dareen ballanqaadka badan, waayo lukayo waxaan ka dhisaynaa deked. Dekedii lukayo meelay, dekedii mayl meelay, siixiis meelay, warshadii berbera meelay, wadaarkii berbera mee, gurigii badan saabkii berbera mee. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciir ayaa hadalkiisani waxa uu ku soo beegmayaa xilliga khilaaf baan ka taagan yahay saldhigga milatari ee laga dhisayo magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil. Waa Shucaib Maxamed, kan Shucaibiga STV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Booraba.